waxaan rabaa in aan yacni uga faa'iidaysto waqtigan kooban inaan yacni hambalyo aan u diro bogaadinba dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed sida oo sharafta badan sidii quruxda badneed ee runtii ay u meelmariyeen xeerkii matalaada gobolka Banaadir oo shalay yani oo ka dhacday golaha shacabka. Runtii waxay ahayd waa guul weyn, maxaa yeelay waa guul dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey. Waa guul muujinaysa runtii sida dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed u heelan yihiin matalaada gobolka Banaadir, iyo runtii siday runtii u wada jeclaayeen in yani ay ku gudubto si waliba qurux badan. Marka sidaas awgeed ayaa waxaa aydan bogaadin kala mudan 13 xubnood oo runtii oo waliba ay yani loo soo jeediyey ama la siiyey aqalka sare, tirada matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir. Iyadana waa guul kale runtii, maxaa yeelay iyadana waxay muujinaysaa runtii xuquuqday ka maqneed ama xuquuqda uu istaahilo oo ah yacni 3 milyan iyo wasaa'idka ama 3 milyan barka yacni degan gobolka Banaadir oo runtii xuquuqdiisa horay yacni u waayey inay maanta ay soo daahirto. Marka taas runtii waxaa weeye waa ammaan iyo bogaadin ay muteesteen dhammaan intii u howlgashay arintaas meelmarinteeda oo dhammaan ay ka kooban tahay xildhibaanada golaha shacabka iyo dhammaan intii kaloo yacni runtii dadaalka dheeriga u samaysay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranka sida madaxweynaha jamhuuriyadda, prime ministerka, ay ka mid yihiin dhaqanka oo runtii door weyn ka qaatay, ay ka mid yihiin aqoonyahaniinta, iyo intii kaloo runtii gacanta ka geysatay taladaba. Runtii waa ammaan iyo bogaadin runtii aad iyo aad loo soo dhaweynayo. Arintaas markaan iraahdo waana arin maanta runtii aysan ku kala raaricin ay ahayd runtii badankood ama majoritiga xildhibaanada meesha yani joogay. Taasna waxay muujinaysaa sida yani nambarka kasoo baxa 142 xubnood ah oo u codeeyay ayaa ka dareemi karaysa ay inta ka horteed. Marka waa guul weeye, waa guul Soomaaliya runtii oo dhammaan usoo hoyatay, maxaa yeelay magaalada Muqdisho waa xuduntii, waa magaalo madaxdii, waa runtii madaxii saan horu sheegay ummadda Soomaaliyeed, waa runtii siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, waa runtii dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed, iyo wax kasta waa xarunteedii. Marka runtii aad iyo aad ayay u mudan tahay bacda alxaqiraad dheer in maanta xuquuqdeedii si waafi ay u hesho. Taasna waxaan rabaa inaan la qaybsado hambalyadaasi bogaadintaas dhammaan intii u howlgashay arinta ama u dhaqaaqday. Tan kale waxaan rabay inaan xuso in arintan guushaan maanta la gaaray runtii ay yacni soo martay weliba marxaladooyin kala duwan iyo heerar kala duwan, iyadoo kasoo bilaabatay bishii Febraayo ee sanadkan labadeedii oo aqalka sare la keenay sharciyadii doorashooyinka, kaas oo markaa aan halkaa aan kasoo jeediyey ama aan ku dhiiraday inaan soo ilaahay u ilhaamiyey inaan kasoo jeediyo ama aan halkaa aan uga dhawaaqo in halkaa shuruucdaas la keenay inuu ka maqan yahay heerkii gobolka Banaadir yacni matalaadiisii iyo maqaamkiisiiba. Marka aan isku daraayey oo ah matalaadii gobolka Banaadir aqalka sare iyo maqaamkiiba inuu ka maqan yahay, oo halka aan ka jeediyey weliba xuquuqdaasoo horey loo duudsiiyey in la helo inay waajib tahay maanta laguna soo daro haddii yacni runtii niyad sami iyo ay jirto in maanta yacni xuquuqda la ilaaliyo. Taasna waxay ahayd runtii waa dadaal weyn oo ilhaamkeedii Ilaahay iska lahaa, dadaalkeedina u fulay kadib markii yacni 8 Febraayo lagu soo daray soocelintii guddiga howsha u qaabilsanaa doorashooyinka uu ku soo daray in la aqbalay in lagu daro sharciyada hadhow ay ka doodi doonaan loona saari doono guddi ka kooban 2 aqal si yani si shuruucda kale oo 3 kale oo ahaa tii ahayd maaragtay asteynta kuraasta
muxuu ti muxuu qondaha haweenka ti arintii doorashada muxuu waleen waqooyi Soomaaliya Soomaaliland iyo iyadoo marka in lagu daray sharcigan muxuu xeerkan oo matalaada gobolka Banaadir ah inay laba yacni guddi wadajir ah oo ka kooban labada aqal ay daraasad kasoo sameyn doonaan halkaas marka yacni la keeni doono taasi muxuu runtii Ilaahay sabab uga dhigay maantana runtii waxay ii tahay farxad weyn in arintaas soo jeedintaas oo aan soo gudbiyey Ilaahayna wiil haamiyey inay maanta noqotay midii muxuu lagu geleysto muxuu baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed maanta si waafi ah oo weliba yacni runtii aad iyo aad loo wada dhan yahay ee ku gudubto marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa taasna waxaan ka wadaa yacni dadaalka la sameeyey oo maanta yacni loo wada kacay waa runtii waxay ahayd waa dadaal oo dastuuri ah maxaa yeelay xildhibaanada iyo ha noqda labada aqal ka tirsan waa waajib fuulo yacni ayay ahayd raadinta yacni matalaada gobolka Banaadir oo Ilaahayna u guuleeyay waxaan leeyahay hambalyo halkaasna in laga sii ambaqaado runtii insha allahu tacala waxaan rajeynaynaa guul iyo horumar ayaan u rajeynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan rajeynaa insha allahu tacaala inuu noqdo midkii runtii yacni waajibaadkii laga sugaayeyna muxuu xubnaha hadda yani 13-ka ah yani kuwii oo matalaada gobolka aqalka sare gobolka Banaadir kuwii kasoo dhalaalay in ayagana noqdaan wax weyn kusoo kordhiya tan kaloo weliba rabo inaan raacsado maxay tahay marka tan kaloo rabo inaan raacsado waxa waaye hadduu al yiraahdo insha allah in loo fikiro ama yacni runtii lagu fikiro sidii loo salixi lahaa maqaamkii magaalada Muqdisho oo asiga muhiimadiisa xambaarsanan ognahay muhiimadda uu leeyahay maxay la hadda tan waxa weeye waa matalaadii gobolka Banaadir aqalka sare ee gobolka Banaadir marka arinta runtii saldhigga ah oo u ah midaan maxayto in matalaada gobolka Banaadir ama back up ku ah waxa weeye waa maqaamkii maxayto in gobolka Banaadir oo runtii leh maxayto xuquuqdiisi u leh maxayto oo ka maqaam ahaan sida maxayto kuwa kale oo jiro dhan waxaan rajeynayaa insha allah sigana dhawaan iyo waqti ku habboon in sidaan si ka wanaagsan yacni loo ansixin doono ama loo meel marin doono aad iyo aad baa mahadsantii wabillahi towfiiq wasalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.